muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay wiilasha marka baa macnaha isdhihin inaa ku burinayo ku dhahayo muuqaalka fiirsanin waa fiirsan kartaa laakiin hadallada qaarkood hadda iga soo baxana isdhihin inaa adiga kugu dan leeyahay wiilasha la wada hadlooyo muuqaalkan xoogaa ugu talagalnay waxa ka hadleen oo aan caadi ahayn marka si qaldan ha noo fahmin waa fiirsan kartaa laakiin ogow yacni dadaa la hadlooyo okay haga xanaaqin kan weyn maasha Allah tabaarak Allah u jeedin hormar lagu soo gaaray iyo dadaal waxa soo qalab oo cusub ah sanad kasta la sameeyaa waxa loo sameeyaa daawooyin gaar ah oo loo soo sameeyo oo loo soo saaro si dadku ugu caafimaadaan samaha wada fiirisid waxa arkaysa wax kasta in loo haayo manual ama buug loo raaci karo ama loo daba gali karo yani wax kasta in oo la soo gabagabeeyo la soo fahmay aanan ahayn jacaylka maasha Allah tabaarak Allah waa wax aad iyo aad u qurxoon maanta aniga singalka ah kula hadlayo adigoo singalka ah oo fiirsanaya waxaa jira waxyaalo yaryariis oo basiida oo aad jecelnahay oo aad kal ilaa u jecelnahay waxay rabaan ha ahaadaan inaa jim aadid banooni koob shaah qaxwo muqaal samayn waa waxyaalo yaryariis aad kal ilaa u jeceshahay oo aad rabin xataa in lagaa qaso marka maxaa u malaynaysaa inaad qof dhan jeclaatid oo waxaa soo jecel ah la wadaagtid marka jacaylka waxa aad iyo aad u qurxoon Being deeply loved by someone gives you strength, while loving someone deeply gives you courage. Laakiin taa ku qasbanna inaan isku raacno waxa waaye jacaylka iyo guurkaba wax lagu degdega maaha. Sidaas la dhigad waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex sababood inaad ahaatid single. Waa ogahay xoogaa waa kululaatay inaad aanan natiijada rabtaa ah telefishinka ama taleefankiiga kaga soo dhex baxdid laakiin isagu wax yar saddexdan xaajadood horta soo samay kadib dheh xiriir aan sameynayo. Waa dareemi karaa videoga xataa inaad ka baxdid rabtaa laakiin iga dhigayso warka hadduu kugu socon waayo commentyaasha hoose igu soo qor waa wada sheekaysanayna tartiib wada sheekaysanayna horta asbaabta aan muuqaalkan u sameynayo oo aanan rabay inaan uga hadlo mowduucan waxaa waaye su'aaladii ay ugu batay in mana rabo inaad jawaabta indhaha ka geliyo laakiin kamerada ka adkahay marka intaas hooyo si qaldan ay fahmin way shiinayna okay si qaldan ay fahmin saddexdan qodob aan ku sheegi rabo waa tan aniga igu haysa singalnimada mana ku dhahayay noloshaada inta ka dhiman oo dhan singalnimo ku jir maya laakiin saddexdan xaajadood at least meel isku day inaad soo saartid beri ka maalin haddaa xiriir sameynaysid ama aad guur gashid percentageki inuu guurkaas heer fiican gaaro ama waqti dheer aad isla qaadatiin oo aana isku dhicitaan ama waxba uusan imaanin si zaa'id ay usii fiicnaanaysaa markaas tan koowaad ay tahay xagga dhaqaalaha weli kama diyaarsanid dhinaca lacagta heerkii la rabay weli maada gaarin hadduu ilaahay ku kala kacshay oo famil lacag laa ka dhalatay alxamdulilah allah ku ziyaadiyo laakiin dadkeenna oo garab la'aanta soo koray oo hoos ka soo bilaabay oo ayaga isa soo aasaasa oon isku dayaya heer fiican inay gaaraan xoogaa way nagu adag tahay saa isdhahayna keligay maaha waxaa dareemi karaa inay daawadayaal badan isku xaal aanah ay ku sii dhaartay inaad biil dirtid oo adigana ameel iska soo saartid adigu xaalkaas ku jiro see xiriir u samayn kartaa aniga ahaan ma aqaan dadka isku mid ma aha laakiin adigu xaalkaaga uu saas yahay No. Better to look broke in debt free than to look good and in deep debt. Tan labaadna ay tahay waa inaad leedahay goal. Haddaad goal leedahay waxay ka dhigan tahay inaad hor u socod leedahay, inaad rabtid inaad meel gaartid. Haddaad goal lahayn, meel uma socotid. Haddaana meel aad u soconin qof ku rabta ma leh. Waa simple as that. Waa wax kale dheerada lagu dari karo ma la meeshaas. Marka haddaad rabtidna goalkaas aad leedahay inaad gaartid, xariir ma samayn kartid because goolkaagina wuxuu kaa rabaa inaad asaga leh ku focus garaysid boqolkiiba boqol xariir haddaad samaynaysidna isku diyaari inaad boqolkiiba boqol aad meeshan ku focus garaysid labadooda islama keeni kartid marka so horta gool samayso oo meel iska soo saar kadib xariir samayso maa fi mushkila xariirka makaa orday wuu ku sugayaa adiga la isa soo adkay oo meel iska soo saar bas communityyaasha badankood wiilasha waxaa lagu abaabuliyaa maxaa waa jiljileecan nin iska dhig ha oynin ha hadlin qarso ha sheegin taasna si haddii loo fiiriyo wax uu caafimaad ku jira ma aha aniga hadda kula hadlayaa ka mid ah wax kasta ama xaal kasta aa ku suganahay waxayga gudaha inta geliya riixayaa laakiin inuu qof ii imaado xaalkiisa ama dhibaatadiisa uu igala hadlo boqolkiiba boqol waa ku faraxsanaa boqolkiiba boqolna waa jeclahay wax caafimaada kuma jiro saameynta igu haysana anaa og laakiin inaa soo sheega ama ka soo hadlo wax aa la soo qabsaday ama aa ku soo koray ma aha
caafimaadku ma jiro waagay. Scars have this strange power to remind us that our past is real. Processka oo bognaanshada intuu ku socdo, ogow inuu yahay process aad iyo aad u fiican. Hadda dejinin, habuubsiinin, take time, waqti ha qaato, waqti si. Waqtigaas aad siinaysidna waa waqtiga ugu fiican inaad adiga isbaratid, waxyaalaha aad u baahan tahay inaad baratid, waxyaalaha aad aragtid mustaqbalka inaad samaysid, horumarka aad aragtid inaad gaartid, cunto kariska nooca aad jeceshahay inaad baratid, inaad markaas baratid, waa wax aad iyo aad u fiican. Tusaale ahaan, dhardhaqowga waxbarasho u baahan yahay. Aniga markii hore waa isku wada diri jiray, dhowr jeera wax isku liin baxeen, gadaalaa ka gartay. Hadda waxaa bilaabay inaad kala saaro kalarada iyo sharciga kiyaal waa baranaysa adiga. Inaa wax akhriska bedsatid saa kor ugu qaadid waxqabadkaaga. Saddexda qodob oo ugu muhiimsan saddexdaas waa tan afraad waa mid subis oo aad iskaga darsanayo oo ah xiriirka aad samaynaysid hadduuse ku dhammaanaynin guur. Please dadka waqtiga ha ka dhuminin. Please dadka waqtiga ha ka dhuminin. Ceeb waayo waxaas. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri: man istataaca minkum albaata falyatazawaj waman lam yastatic fasiyaam. Marka insha allah isniinta iyo khamiista inoo ballanah. ugu dambeyntii daawadayga sharafta meeshaana kusoo gabagabaynaya waxaana ku leeyahay qeyr badana ku rajaynaya iyo horumar wacan. Asalaamu calaykum. Thank you.